tu dhawaad warka duurnimay calan sida media fadlan hadii aan ugu cusubtaa subscribe saar mobile ka furo daa warka ugu dambeeyay waa maalinnimo arbaca ah isla markaasina qodob xasaasi ayaa inoo soo socdo si kastaba ha ahaatee xog xasaasi ah abaan dowla ka tirsan ciidanka xoogga dalka soomaaliya oo xabsiga la dhigay iyo xog ku aadan sababta loo dhigay wararkaasi warar kale ayaa maqlaysaan daawadanala joog oo subscribe saar maxkamadda ciidamada qaladka sida ayaa xabsiga dhigtay abaan dowla ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo lagu soo eedeeyey inuu dagaal beeleydu ku lug yeeshay isla markaasina si weyn loo doondoonayay isbuuc ka hor la baafiyey arrintiisa gaashaanle samaatifo oo ahaa abaanduulaha guutada toddobaad ee ciidanka xoogga dalka soomaaliya ayaa lagu xiray ama ka soo baxay maxkamadda ciidamada markii lagu soo eedeeyey dembiye dagaal oo ka dhan ahoo ka dhacay degmada walloweyn ee gobolka shabeellaha hoose isla markaasina dad shacabe aada u fara badan halkaas lagu xasuuqay sargaalkan ayaa ka mid ahaa xubna ay dhowaan maxkamadda ciidamada amartay inay hortagaan hay-adda baarista kadib lugtii ay ku yeesheen dagaal beeleedkii ka dhacay degmada walloweyn islamarkaasina halkaas si weyn loo soo xaliyey xubnaha maxkamaddu doondoonaysay ayaa ka mid ahaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka hirshabeelle iyo koonfur galbeed iyo guddoomiyihii xilkii laga qaaday ee degmada walloweyn sidoo kale xildhibaano hore ayaa sidoo kale ayagana loo doondoonayaa si kastaba haatee arrintani ayaa kusoo aadaysa cadaadis xooggan oo madaxweyne farmaajo uu saaray in dhammaan dadkii ku lug lahaa lasoo qabto taasi ayaa meesha ka saaraysa xildhibaan kasta oo huriyo dagaal beeleed in marka dambe xabsiga la dhigi doono iminka waxaa laga warsugayaa maadaama abaanduulahani si toosa loo soo qabtay isla markaasina iminka xabsiga oo ku jiro maxkamadan lasoo taagi doona ayaa waxaa la filayaa in xildhibaanadaasina si toosa loogu soo wareejiyo dowladda federaalk soomaaliya gaar ahaan maxkamadda ciidamada qalabka sida mar haddii raggaasi la xukumo waxaa meesha ka baxaya in mas-uul kasta oo ku tagrifalo isla markaasina qabiilkiisa uu hogaamiyo inay qabiil kala dilaan isla markaasina oo magaalada si naxariisa iskaga maro si kasta ha ahaatee arrintan ayaa kusoo aadaysa mid maalmihii u dambeysay la shaacinayay waana sargaalkii ugu horreeya oo iminka maxkamadda loo soo taagatanayo xil markii farmaajo xilka loo magacaabay abal dabliyaal iyo dad iska yaryar ama saraakiil yaryar ayaa maxkamadda lasoo saari jiray dhinaca kale deekhdii imaaraadka carabta uu kasoo dejiyey muqdisho oo yaab iyo fajac ku abuurtay dhammaan wasaaradda caafimaadka iyo dadkii halkaasi joogay isla markaasina wixii la filayay aan ahayn wax kale ay kasoo yaaceen kartoonadii deekhdii dowladda ay ahayd ee dowladda imaaraadka carabta ee shalay kasoo dejisay garoonka diyaaradaha aadan cadde magaalada muqdisho ayaa noqotay wax ka duwan wixii la filayay sida ay sheegeen warar kasoo baxaya gaar ahaan dadka tirsan wasaaradda caafimaadka dayuuradii ka timid imaaraadka carabta ayaa muqdisho ka dejisay 23 tan markii hore lagu tilmaamay agab caafimaad oo lagaga gaashaamanayo cudurka caabuqa 19 sida maasgaraha daaweynta iyo neefsiyeyaal qalabka naafada lagu xiro iyo kuwa looga gaashaanto cudurka caabuqa 19 ee dhakhaatiirta loogu talagalay ee markii ay ku hoolan yihiin qof qaba cudurka caabuqa 19 ee ka gaashaantaan ila wareedyo ku dhow wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk soomaaliya ayaa sheegaya kartoomada markii la furay laga helay oo keliya saabuun dareere ah oo gacmaha lagu dhaqdo taas oo si weyn uga yaabeen mas-uuliyiintii dowladda halkaasi joogtay isla markaasina deeqdaasi furtay si kastaba ha ahaatee deeqdaasi ayaa fajac noqotay oo dowladda federaalk soomaaliya ay iskaga mahad celisay qoraal ay soo saartay dowladda soomaaliya ayay isla shalay kaga mahad celisay gargaarka imaaraadka oo ay ku sheegeen inuu muujinayo xiriir soo jireen ah oo labada dal ka dhexeeya isla markaasina u mahad celiyeen si kastaba ahaatee tani ayaa la ogeyn waxay ugu dan leeyihiin maadaama dhowrkii sano lasoo dhaafay ee xiriirkooda xumaa imaaraadka iyo dowladda federaalk soomaaliya arrintani ayaa kusoo beegmaysa xilli dad badan ay shaki ka muujinayaan gargaarka ka yimid imaaraadka carabta oo ahaa mid lama filaan ah maadaama xiriir labada dowladood uusan fiicneyn labadii sano ee lasoo dhaafay imaaraadkuna uu waday jallaafooyin iyo hagardaamo ka dhanaa dowladda federaalk soomaaliya shacabka soomaaliyeed inkastoo sidii la doonayay aysan ugu suurto gelin isla markaasina difaac xoogan laga galay si kastaba ahaatee dowladda imaaraadka carabta ayaa iminka waxay iska dhigaysaa inay garab taagan tahay ummadda iyo dowladda soomaaliyeed isla markaasina saabuun ayay magaalada muqdisho kasoo dejisay dhinaca kale madaxweyne dani oo cafis u fidiya maxaabiis fara badan oo ku xirnaa puntland madaxweynaha dowlad goboleedka puntland saciid cabdulaahi dani ayaa maanta cafis u fidiya maxaabiis ku xiran maamulkaasi gaar ahaan magaalooyinka waaweyn qoraal ka soo baxay xafiiska dani ayaa waxaa lagu sheegay in ilaa 194 maxbuus oo madaxweynuhu uu fidiyey cafis kuwaas oo ku eedeysanaa dembiyo fudud islamarkaasina aada u fududahay oo la doonayay in xilligii loogu talagalay ay dhammaystaan laakiinse madaxweynaha ayaa cafis u fidiyey sidoo kale wararka ayaa waxaa laga sheegayaa in ujeedada ay tahay sidii loo xakamayn lahaa faafinta cudurka caabuqa 19 oo dhibaato xoogan ku ayaa duukintiisa kale isla markaasina saal soomaaliya uu ku faafayo puntland ayaa dhinaca kale sheegtay inay bilowday qorshe lagu diyaarinayo
haamaha oksijiinka ah si loo helo oksijiin ku filan deegaanada maamulka oo dhan, isla markaasina qof kastaay oo soo xanuunsada oo helo oksijiinka. Toddobaadkii u dambeeyey Puntland ayaa waday dadaallo ugu hortagaysa cudurka faafa ee caabuqa 19 iyadoona soo saaray go'aan looga hortagayo hannaankaasi. Islamarkaasi wacyigelin xooggan ka bilaabay Puntland, islamarkaasina dadka qaarkood la sheegay inaysan meelaha qaarkood isugu tagin ay afar ka badanaysa isugu tagi karin. Soomaaliya ayaa ilaa iyo hadda waxaa la xaqiijiyey ilaa 60 cudurka ka mid ahi, kuwaasoo intooda badan haatan lagu karantiilayo gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaasina halkaas lagu hayo. Si kastaba ha ahaatee, cudurkani ayaa waxaa la leeyahay Soomaaliya haddii uu ku faafo dhibaato xooggan ayaa ka imaan kara, maadaama caafimaad ahaan aysan dalka u awoodi karin, islamarkaasina dowladda federaalka Soomaaliya aysan awood u lahayn waxyaabahaasi. Dhinaca kale, wasiir maarey oo si adag isaga difaacay weerar uga socday baraha bulshada, isla markaasina difaac xooggan soo galay wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya, ayaa ka jawaabay dacaayad maalmihii lasoo dhaafay la wareejinayay baraha bulshada, taasoo gaf loogu geysanayo wasiirka wasaaradda iyo guud ahaan wasaaradda warfaafinta. arrintan ayaa timid kadib weerar culus oo wasiir maareeye maalmahan dambe uga socday baraha bulshada, kadib ogeysiis telefishinka qaranka loogu raadinayay gabdho oo muran badan dhaliyay, islamarkaasina shuruudo la yaab leh halkaas lagu soo bandhigay. Qoraalka wasiir maareeye xafiiskiisa ka soo baxay ayaa lagu sheegay in dano gaar ah laga leeyahay dacaayaddaasi loogu fidinayo baraha bulshada, wuxuuna sheegay inuu xushmad gaara u hayo haweenka isagoo dhalay gabdho qaarka ay la dhasheen, sidoo qoraalka lagu sheegay. Si kastaba ha difaacani oo galay master maareeya ayaa waxaa la leeyahay kadib markii ay caqabad xooggan soo wajahday, isla markaasina fadeexad xooggan imaatay, ayaa tafaftarihii telefishinka qaranka uu iscasilay, isla markaasina sheegay in uusan warqaddaasi shuqul ku lahayn, maadaama warqad ama codsiyada saasoo kale tafaftiro uu dalban karin, laakiin maamulka TV-ga uu dalban karo. dhinaca kale, Ethiopian Airlines oo gargaar caafimaad keenta magaalada Muqdisho maanta soo cagadhigatay, waxaa goordhow garoonka aadan cadde soo cagadhigtay diyaaradda Ethiopian Airlines, taas oo sida gaar caafimaad oo degdega u siday dowladda federaalka Soomaaliya oo halkaasi soo cagadhigatay. diyaaraddan oo haatan taagan garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ayaa sida agabka caafimaadka loogu talagalay xakamaynta cudurka caabuqa 19, kaasoo uu Soomaaliya ugu deeqay maal qabeen u dhashay waddanka Shiinaha, isla markaasina usoo marsiiyey dalkaasi Ethiopia oo loogu dhigay geeska Afrika in Ethiopia ay u maamusho sidaasoo kale u qaybiso. Sidoo kale waxaa garoonka ku sugan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka oo la wareegi doonto qalabkaasi caafimaadka ah. Shalay ayay ahayd markii Imaaraadka Carabta uu qalab caafimaad ku wareejiyey dowladda federaalka Soomaaliya oo dagaal kula jirta cudurka caabuqa 19, isla markaasina noqotay mid faliwaa ah maadaama halkaasi laga helay saabuun dareerta, isla markaasina gacanaha loogu talagalay. Soomaaliya ayaa xaqiijisay, sidaan hore u sheegnay, kiiska ilaa 60 qofood, kuwaas oo haatan ku jira xaaladda karantiilka, isla markaasina qaarkood lagula tacaalayo. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya ayaa diyaar u ah isla markaasina inta ay karankeeda ay tahay ee ka hortagga cudurka caabuqa 19 wacyigelinta. Sidoo kale, magaalada ugu weyn ee Soomaaliya ee Muqdisho ayaa waxaa bandow la saaray 8 habeenimo ilaa 6 habeenimo, taas oo loogu talagalay dadweynaha inaysan isku imaanin, isla markaasina ay ka hortagaan. dowladda federaalka Soomaaliya, madaxdii hore iyo mucaaradka dhammaan ayaa wacyigelin toosa sameynaya, isla markaasina ummadda Soomaaliyeed u sheegaya inay guryahooda joogaan, isla markaasina nadaafadda ay ku dadaalaan, haddii ay awoodaan afka soo xirtaan, haddii ay awoodaan aysan laba ka badan aysan meel wada fadhiisan. Taas ayaana suurtagal ah in xakamaynta lagu xakameeyo cudurka caabuqa 19 oo adduunka aad u bahdilay. Si kastaba ha ahaatee, shalay ayay ahayd markii dalkaasi Mareykanka uu dilay 2,400 in ka badan, waa 24 saac gudahooda ama maalin ayuu halkaasi dilay. Mareykanka ayaa iminka waxa uu sii marayaa in ka badan 600,000 oo qofood, taasi ayaa la leeyahay in laga yaabo ilaa 1,000,000 inuu xiro isla bishan gudaheeda, maadaama si xawli ahay dadka usoo ridanayo. Si kastaba ha ahaatee, Yurub ayaa iminka laga dareemayaa inuu xoogaa sii yaraanayo, isla markaasina dabayaaqada bishaani la leeyahay meelaha qaarkood ayaa la furayaa. halkaa naga daawanaysa Cali Sida Media, fadlan nala joog oo subscribe saar gambeelka furu daawo wararkii ugu dambeeyey.